haddii xaaladdu ay kalifto oo emergency yimaado in dalalka dariska ay soo geli karaan marka emergency-gaas yaa ku dhawaaqaya muxuuse yahay haddii ciidamada matal Uganda iyo Suudaan hadda tegaya la weeraro khatar la geliyo meesha kaliya loo soo gaari karaa waxa weeye waa dalalka dariska marka ciidamadaasi loo badbaadiyo intervention waa dhici karaa markaas ma waxa codsanaya ciidamadaas madaxdooda mise dawladda Soomaaliya iyada oo la tashatay ciidamada laftigooda waayo ciidamada xaaladooda weyne ogtahay marka horeba ciidamada iyada ka amar qaadanaya yaa codsanaysa tababarka la sheegay in la bixinayo madalalka dariska wax ka bixinaya mise waxa bixinaya Suudaan iyo Uganda cid kastoo aan uga baahano ciidan hala tababaro cidna lidikumaha cidna xumaan uguma jirto meeshaan isleenahay waxba idin tababari karnaa oo noogu deeqda ama ciidan ku tababaray dadka idinku Soomaaliya gudaheeda haday noogu tababarayaan oo noo soo dirayaan nimankii trainerska iyo haday haddii ay dalalkooda geenayaanba waxay la tahay inay habboon tahay in la yeero madaxdii ugu sarreysay ciidamadii Soomaaliyeed ka mid tahay dadka idinku eedeeyo wadamada dariska diidan oo aad u diidan qaarkood waxay ku doodaan dalalkani dalal quwado waaweyn maahan sideedaba Afrikaanka dhan wuxuu isu tababarayay wuxuu iska ilaalinaya midba waa dalka la dariska marka dalkii iska ka ilaalinaya ama iska ilaalinaysay ciidanku ma tababarayo si wanaagsan kuma tababarayo arrinta maxaad uga jawaabay Yuusuf anigu dadka fikrada qaba ka mid maahay waxaan uga mid ahayn taariikhda waa la socdaa geeska Afrikaanu waa ay sida ahayd ay dadku sheegayaan waa jirtay laakiin waagaasi waa hore yahay xaaladii waagaa jirtay iyo tan maanta jirta iyo dawladihii waagaa jiray iyo kuwa hadda jooga waxaan qabaa farq weyn inuu ku jira wadab laakiin Ethiopia Eritrea anigu dalalka dariskaana waa joogi dagaal kasta Soomaaliya gashan ragii galay baan ku jiray oo furunta ka dagaalamay dal aan la dagaalami jiray oo aan kadib u baahday oo aan joogay waa jira hadeerna wax cadaawadana uma hayo iyana waxaan ogahay in Soomaaliya wax cadaawada u hayn waayo xaaladii wadamada way isbedeshay dadkii waaga dagaalamayay waxay aaminsanaayeen wax ka duwan baan hadeer meeshiyan adduunka oo dhan baa wuxuu u socdaa iskaashi iyo midnimo iyo in wax wada qabsado marka dalkaas dariskayagii ma rabnee dad naga fog baanu doonaynaa anigu ma qabo arrin gadmaysa inay tahay dalkaas tilmaantu waa Ethiopia saan malaynayo aad joogay ama la dagaalayaan joogay labadaba waa joogay hadda marka waad ku kalsoon tahay Ethiopia in ciidamadeedu ay haday tababarayaan ciidamada Soomaaliya ay si daacada iyo si wanaagsan u tababari doonaan Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo Suudaan iyo Eritrea iyo Arab iyo Afrikaan kale aniga ma kala duwan waa soo keenay marka lillahi kula hadlay waxaan aaminsanahay haddaan qariyo munaafiq baan noqonay wajiga labaad iyagu dalalka dariska ah ku jiraan mise waa haddii loo baahdo waa soo gali karaa sidii emergency loo baahdo waa soo gali karaa xaaladda degdega markay dhacdo xataa xaalad degdeg ah haddayna dhicin oo loo baahdo waayo Soomaaliya waa ballaaranta Uganda iyo Suudaan oo naga fog kaligood ma kabar garan karaan waa dhici karnaa iyada carbeedna waa la keenaya carabina darisna lama badaan noo dhaxeeya carab waa gartay waana la keenaya hadalay Suudaan waqtigeedu carab liig ku jirta Soomaaliya carab liig ku jirta waa sax Djibouti carab liig ku jirta dood bari hore jirto mawduucan ku saabsan haddaan kugu celiyo oo ku saabsan dawladii aad ka warqabtay lagu soo dhisay Djibouti wixii ama ay u burburtay ama inta badan lagu dhaliilay waxa kamid ahaa dadkii hubaysnaa in aan laga talagelin ama laga qayb galin midna inta hubaysnayd iyo in kala badan baa la isugu keenay su'aasha dadkii hubaysnaa hadii meesha ku wada jiraan oo daacadna ka yihiin dawladii maxaa loo waayay dariiq ay si hubka isaga dhigaan ama isugu aaminaan ama dawlad gacanteeda ugu wareejiyaan oo loogu baahday cid kale oo ajnabi ah maxaad uga jawaabay haddaad soo qaaday wasiirada Muqdisho hadda jooga ama Baydhabo jooga ee hubaysan maxaa looga laayahay in dawladii ay hubkooda ku wareejiyo Yuusuf daacadnimaan u hadallo waxaan ka hadalnaa dan Soomaaliyeed ha noqdeen cidna yeynaan xumayn cidna yeynaan wax ka sheegin cidna yeynaan u eexan laakiin dan Soomaaliyeed ka hadal Djibouti shirkeedii iyadoo aan la qaban baan ka talin أنا مدحوينها Djibouti baan ugu tagay koodii January labadii kun baan la fariistay markii uu dhowr jeer idaacadaha ka sheegay civil society baan rabaa anigu warlords ma rabo
maamulada dhisan oo dowlad goboleedyada ma aqoonsanin anigu Jabuuti baan ugu tegey waxaan ku iri madaxweynuhu anigu wararka aad idaacadaha ka sii daynaysid ilama qumano waxay ila tahay wax la dhiso waxa ugu wanaagsan wixii loo dhan yahay dowlad goboleedyada dhisanna aqoonsigooda iyo nool aqoonsigooda iska daayo waa inay ka qayb galaan shirka dadka hubaysan oo faction leaderska ahna waa inay ka qayb galaan shacabkuna waa inuu ka qayb galaa society oo dhan waa inuu ka qayb galaa sidii hadda Nairobi ka dhacday sidaa haddii la yeelo aniga waxay ila tahay oo niyasami lala yimaado oo dadka meesha isugu yimid dad daacada noqdaan waxay ila tahay inay dowladda la dhisaa hirgeli kartaan ku yidhaahno waxay soo baxday inaan gar lahaa oo wixii waa socon waaye iminka tiir oo dhammaa oo weliba 2 sannadood shir ku socday oo wax walba lagu heshiiyey dastuurkii waa lagu heshiiyey power sharingkii waa lagu heshiiyey xabad joojintii waa lagu heshiiyey nidaamka shirka waa lagu heshiiyey wax kasta waa lagu inteeda jeer baana la dhaariyey wax alla wixii hubaysnaa dadkii hubaysnaa kulligood baarlamaankana xubnay ka yihiin qaarna waa wasiir xukuumadana maya waa ku wada jiraan wax yar maahay inta badnaha waa ku wada jiraan hadda waxaa muuqata intii hubaysnayd qaar baa daacad ka ah heshiiskii la galay iyo dowladda la dhisay qaar ka caga taalaynayo si kale waxula muuqdaan oo aad moodo in jabhadnimadii weli jiidanayso oo isbaarooyinkii iyo baadii shacabka laga qaadayey iyo dhibaatadii dadka lagu hayay weli ay la macaan tahay inay nagu jiraan baa muuqata marka dee ma badna markii sidii waagii hore loo eego hadda si kale wey hadda Puntland dowlad goboleedahay way ku jirtaa sax Somaliland maamul ahaan ma iman laakiin 45 kursi oo baarlamaanka way ku leedahay xukuumadana waa ku jirtaa dadkii ka yimid baa ku jira faction leaders oo dhan way ku jiraan ninka marka inta baarlamaanka ku jira oo heshiiska inta balaar leh wax ka soo galay oo haddana xukuumadii ku jira marka si kale wax la muuqdaan anigu wuxuu ila muuqdaa nin dana kale inuu yahay dana kalena ma yeelan karee anigu sida xaaladda Soomaaliya hadda iska tahay maanta ha iska ahaato aniguna sida aan shacabka u amar ku taagleeyo oo aan baad uga qaado oo anigu aan hubaysanaado shacabkuna kan baad ka qaadayo inuu aaminsan yahay ila tahay aniga madaxweynaha adaa mas'uuliyadda qaaday Puntland baan madax ka ahay anigu Puntland baan madaxweyne ka ahay Puntland shabad hubaysan ma laha intaan madaxweyne ka ahay baan dhameeyay anigu waxa ciidan rasmi ah oo biliis waa madaraawiis biliisa ama biliisa ciidankiina qaranku diyaar u yahay wixii hubu haystay wuxuu qalabaystay wax magaciisi inay tahay dowladda tiraahna ku soo wareejiyay lagu wareejinaya waxaanu filaynay dadka kale oo dhammaanay sida yeelayaan waxaasna muuqata faction leaderskii hore oo magaalada Muqdisho meel kale maaha inay ka caga taalaynayaan qaarkood inay daacad ka noqdaan heshiiska ay galeen iyo dowladda la dhisay dowladda ay xubnaha ka yihiin wasiirada ka yihiin ma ishar fariisataan saamo oo la hadasho ma isku dayday in intaan Muqdisho aadan waa la hadalay wax doontaan kula hadalay iyaga de wax kala u muuqda ninku markuu waxaad aaminsan tahay wax ka duwan yahay aaminsan yahay waxay ila tahay ilaa uu soo oodmo sidiisaa unbuu ku soconaya laakiin waxaan qabaa sidii hadda la yeelay oo wax loo dhisay sidii sax ahayd inay tahay okay haddii marka loo soo noqdo dowladda dhexdeeda oo nimankaas hadda wasiiradii ah dhaliishana aad u jeedinayso ama aad durayso qaabkay u fakareen ama u dhaqmayaan ma waxa hadda siyaasaddu tahay bal in la sugo sidii aad hadaayaba u sheegtay bal hawshan ay wadaan inay ka mira dhaliyaan iyo in kale mise isku day kale iyo tallaabooyin kale ayaa socda anigu waxaan qabaa ilaa inay wax xumaynayaan ay caddaato in la daayo ooyee hadhow bal helin excuse waana laga hortegay waxbaan qaban lahayn iyay odhane ha la daayo anigu qoraalladeedu waxaan ku soo saaray 3 bilood oo waqti ay haystaan 3 bilood natiijadooda baanu ka rabnaa hadday natiijo fiican keenaanna waa u mahad celinaynaa runtii mudnaantay leeyihiinna waa siinayna hadday keeni waayaanna annagu haatan dembi u qabsan maynay waxaan ka codsanayaa inay markaa nala mid noqdaan oo saan u fakarayna u fakaraan
oo qarankii Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa oo dib loogu dhisi lahaa oo ummadda loo heshiisiin lahaa oo hubka la isaga dhigi lahaa oo dhaqan celin milishiyooyinka iyo dadka hubeysan loogu samayn lahaa oo dalkii tafaraaruq baa dhacay oo waxbaa kala googo'ane si isqancin iyo wada hadal markaa lagu midayn lahaa oo la isugu keeni lahaa oo nidaamkan lagu heshiiyo federaalka sidii loo dhisi lahaa la isugu tegi lahaa dabeedna markaa dib u dhis ballaaran baa dalku u baahan yahay dib loogu dhisi lahaa waqtigii 5 sano waxay oo hadda 8 bilood tagtana marka uu dhamaaday inta dastuurka cusbaa la qoro oo referendum loo sameeyo shacabku markuu isku raaco xisbiyadii la furo doorasho caama oo xisbiyada ku tartamaan xukunka sidii loo dhigi lahaa برنامجها وحنا إنه أنا كنتي أنا أنسانها مجرى. مدحوين سؤالان بدنا بايهاري مد وحوي إن قدوميها برلمانك أيادو خلاف وين بين الأحمر سيدان وأركيني إن مركي أد كنت لسه برلمانك إنه فريسياد ويديستي يسقون تاريخ قبتي أديون تاريخ كهر رئيس برلمانك السويارتي إن كدبنا ومجال مقدشة تجي أنا وما قررنا أنت كدم بيسوي الأحمر حلك إنه هذا سليه يوضع شقينتين يوسف مركان لله يقول هذا أنا وحنا أركب الدنيا برلمان كونه خلدية راديو بولو يسوي حلقية وإنه السوق وإنه قمية أنا وحيلتها إنه أركونه خلدية وأنا كل شيء يصير إسرائيلتها هرتا مركي قرن بسيء برلمان كهوشي سوالة يقان وحيدها راديو وحوي وحيد دشين وشرع دشين وحتى كنترول دولة وكوية رنكرة ودولة هذه سياسة إذا خلدمتوا أما وحق خلدمان برلمان كونه صح ولو بعيا لكن هاوشورة وحوي وحدتين حكومة جنوا فرين هاوشاد قرصور كنا وحوي شروع لي ذلك الوسمي أبليكيشن كيسي أنا فرين كيسي يدبخادي سيوي قدوميها برلمانك waxay isaga khaldan khaladku ku jira wuxuu yahay hawsha xukuumadda iyo hawsha baarlamaanka ma kala yaqaan tan kale isagu inta kale kugu eedeeyay madaxweynuhu xilkeedii buu qaatay iyo kiisi waxa la rabaa sharciga iyo nidaamka wala isla soo baxayaa ninkani sharcina ma yaqaan aqoonna ma leh laakiin anigu waxa yaqaan baana dastuurkii baan ku soo saaraya Yuusuf hadana timaad xeer hoosaadkii baarlamaanka ku soo saaraya wixii meesha laga waayay 60kii baa loo cuskanaya dastuurkii baa lagu soo saaraya dastuurkaas iyo nidaamka ayaa ninkii ku khaldamay baa qaldan horta gudoomiyaha baarlamaan bakoor iyo faris ugu wada uu beenka sheego wuxuu yiri waxa isku raaceen cod bay dhiigteen saas isku raaceen cod la dhiigtana ma jiro ka madaxweyne ahaan maadaama filimkii aan haysto aan meesha ma joogo laakiin filimkii waa adigu aan hubo inaad ka daawatay adoo London jooga راديو بولو wuxuu yiri cod baan qaaday wuxuu qaadanay ma jiraan runtii meel la isku dilayo baarlamaanka cod laga maqlo nidaamku wuxuu sheegayaa baarlamaanka haddii xiisay kacdo waa in la xiraa oo maalin ay xasiloon jirto madaxweynaha dib loo qabtaa ma yeelin haddaba soo noqon markaan ku celiyay oo waa khalade ku celi baarlamaanka laba wiil gudahood waa diiday boqol xildhibaan baa waxay u geeyeen mooshin waxay yiraahdeen waxaan rabnaa baarlamaanka inuu fariisaan fikradahaas aan rabnaa inaan ka doodne waa diiday xukuumaddii baa geysato afsatay waxay tiri waxaan rabnaa in la qabto waa diiday waxaan isku dayay inaan qanciyo waxaa wareede intaasoo khalad baad gashay khaladkiina ku celcelinay baarlamaanku waa ka codsaday inaad shirisid وانا حق ان اقرتي ما ديدي كرتي حكومته هذا عدستي ما ديدي كرتي ارن emergency جرتا waxa fariisanaya Peace and Security Council of African Union oo ciidamo abruuf gareynaya Soomaaliya in la keeno saadambe warbari shirki qabo oo ka gaarsi si aan shirkaas inta u qabsano marka abruuf ciidamo in la keeno ayaan u bixin oo diiday shirkii uu qabtay oo toddoba bari kadib sideed casho kadib baan qabanayaa danta dalka laguma amar ku taaglaya marka si la doonaa lagama yeero waxa weeye Soomaaliya waxay u baahnayd baarlamaanka in la fariisiyo waxay u baahnayd amnigeeda wax laga qabto waxay u baahnayd baarlamaanka gudoomiyihiisu
baarlamaanka aqlabiyadiisa inuu hoggaansamo madaxweyne kaasoo dhex anaa guddoomiyaha saan rabaan yeelaya meelay ku qoran tahay waan gartay ma jirto waan gartay adigu horta haddii madaxweyne guddoomiyihii hadduu fadhiyo haddeer isaguna kolley su'aalo kale waxyaabuu keenay ha keeno faakis baa laga rabaa laakiin waxaan rabaa faakis baa la iska rabaa adigii baa madaxweynihii ah dadkan oo sida hadda adigu aragto ama dhib wada ama maaragtay aan wixii fahmin ama dana kale leh sidaad ku tilmaantay qaarkood wixii oo dhan adaa madaxweynena u ah dowladdiina ka wada tirsan yihiin dowladdii ama power sharing la yidhi ama qabaa'il ha lagu dhisan la yidhi sideed u aragtaa oo dadkii soomaalida hay ku dhegaysanayee quraca hoostiisa fadhiye iska masaakiinta ahaa aan ayagu dowlad ku jirin oon iyagu dastuur ama aqoonin ama aan shaqo ku lahayn sideed u aragtaa dowladda wax ka sugaya raggiinaas wax ka sugaya sugeyntiinaas maxaad u sheegaysaa sideed u aragtaa dariiqa looga gudbay waxaan u arkayaa shacabka soomaalida ahi waxgarad badan iyo aqoon-yahan badan baa ku jira shacabka soomaalida shacab dhibtooday oo sanadkii 15 oo dagaal sokeeye ku jiro buu jooga nabad iyo heshiis iyo qarannimadii lasoo ambaqaado la soo celiyo iyo waddankoo haga dhigtar ugu baahan yahay ee shiddo hore leh dalku uma baahna guddoomiye baarlamaanoo hadda baarlamaankii iyadan cidina la ogeyn qaar xadaya oo meeshu raba u dirsanaya oo markaa gurayo xadaya sidii tuugeel xadaya uma baahna soomaaliya waxay u baahan tahay guddoomiye baarlamaan oo baarlamaanka markii loo baahda inuu fariisinaya waxay u baahan tahay dad daacada oo daacad ka ah brogaraamka la doonayo soomaaliya lagu nabadeeyo laakiin nin ku danaysanaya isagu dantuu leeyahay aanan garanayo waxay tahay oo isagu ku amarku taaglanaya sharcigii oo sharcigii ku tumanaya shacabka soomaaliyeed uma baahneen shacabka soomaaliyeed waxaan ku leeyahay dadka noocaasa oo lugooyadiinna keliya ka shaqaynaya aqoonsada kuwa yihiin markaad aqoonsataanna iska celiya ha yeeline dadka quman oo nidaamka doonaya oo nabadgelyadiinna ka shaqaynaya oo mustaqbalkiinna ka shaqaynaya iyo sharaftiinna la shaqeeya baan anigu dadka ku waananaya runtii somalilan oo aad soo hadal qaatay hadaaye in badan waxaa madaxdii ka talinaysay dalkaas goboladiisu taagay ay lahaayeen annagu dal ahaan ha naloo daayo koonfurtuna waxay ha dhisato koonfur iyo waqooyi annagoo ah laba dal ah aan wada hadalno waxayna in badan ku doodayeen cid ay la hadlaan iyo cid mas-uulka ah koonfurta inaysan jirin sida hadda muuqatana ama marka muqdisho la fiiriyo ama baydhabo la fiiriyo ama puntland la fiiriyo hadda haatid madaxweynihii soomaaliya laakiin intaas wax isku xiran oo meel ka wada taliyo mas-uula u hadli kara ma laha ma kula tahay in la joogo xilligii la dhihi lahaa somaliland meesha ka dhacaysa ka dhacday annagu inteena kale yusfaan intaas loo hadli karaayo madaxweyne ma sharciyan imana kala xiga sharciyan dhegeysa sharciyan iyo xataa aniga damiirkaygu wuxuu ii sheegaya haye intaas inaan mas-uuliyad u wada hayo iyana siman yihiin somaliland maxaad ka yeelay somaliland dad soomaaliya weeye jamhuuriyaddii soomaaliya cad ka mida weeye iyagu walaalaheen waxay leeyihiin annagu waxaan doonaynaa inaanu go'no oo goonisu tago waaban go'no sanadooda lasoo dhaafay bay lahayd dhegeysadee nin horta markuu doono wuxuu raba samayn karaa inaguma jiro anigu haddaan idhaahdo puntland baan goosanaya ma kula tahay inay aniga ii bannaan tahay oo sharcigu uu ogolyahay ama nidaamku uu ogolyahay kolley somaliland wasku puntland baan ahay haddaan idhaahdo puntland baan goosanaya adiga yuusuf galaadi ma iga yeelaysaa horta anigu ra'yigaygu anigase ka wadani ahaan yacni xaq ma u leeyahay inaan goosto degaankii aan ka imid anigu ha ahaatee walaalaha iyo somaliland anigu magacooda somaliland hadday la baxeen puntland bay la baxday kuwa kaloo dowlad goboleedyada kaloo dhalan doona magacyo kale la bixi doona anigu xasaasiyad kama qabo dhibaato kama qabo waxaan qabaa wada hadal iyo isqancis in wax lagu xaliyo dadka aaminsan soomaaliya in la kala gooyo anigu kuma jiro laakiin anigu xoog ula tegi maayo qoda caaradii inaan ula tago ka biqi maysid caqli iyo isqancin iyo wanaag iyo walaalnimo inta wax lagu xaliyo anigu waxaan ku talinayaa jamhuuriyadda soomaaliya yaan la kala goyne nidaamka federaalka waxa loo keenay waa in la kala goyn marka dowlad goboleedooda waa u dhisan tahay waana aqoonsannahay dowladda dhexe waa inay ka mid noqdaan وحرير من dalka waa inuu kala go'an maaha مدحوينها سوماليلاند ama maamulkeeda kale ama toos ama si dadban anigu qof ahaan haddana been sheegayn maya laakiin haddana inaan haddeer inta degdegno somaliland aan maaragta waxaan loo baahnayn ka samayno ama iyaga xasiloonadooda waxyeella ama dhibaato u geysan anigu diyaaru maahay ma jecli runtii koonfur hortaan xallin
aan heshiisiino hubka ha la iska dhigo dalkii maaragtay ha xasilo iyadoo la xasiloon yahay soo ma ilaha in ciidan la hadla waa weeye dawladda iyaga laftigoodii dadka reer somalilan ku jiraan oo markaa rasmi ah oo dalkii xasiloon yahay oo aniga kula hadlaya aan ka mid ahay baa diyaar waa inay la xaajistaan ha u diyaar garoobeen inta ka horraysana halkoodana ha joogay iyaguna yay is-shidayn dhexdoodana yay qaladaasa ka samayn cid kalena yay shidayn annana shidayn mayno ugu dambayntii xagga noloshaada haddaan usoo laabto waxaad ahayd hogaamiye ama koox ama puntland ama marba meel baad soo martay ragga qaar siyaasadda waad ishayseen colaadaad soo martay haddana madaxweynaha soomaaliya lagu doortay inkastoo weli dalka dibaddiisa xaruntaadu tahay maxaa noloshaada iyo fikirkaaga iska bedelay wax tiro badan yeeso anigu markaan faction leader ahaa factionkaas keliya un baan ku koobnaa soomaaliya inteeda kale xilligama saarayn anigu puntland markaan gacanta ku hayana puntland unbaa xiliga saaraaye inta kale si toosa xilligama saarayn laakiin haddeer maadaama aqlabiyad weyn baarlamaankii soomaaliya uu igu doortay hadda waxaan dareemayaa mas-uuliyad ballaaran ummadda soomaaliyeed dhan inuu iga saaran yahay madaxweynahooda inaan ahay in layga rabo wixii nin odaya oo mas-uula laga doonayey in layga doonayo waa ogahay anigu anna inaan u qalmaan jecla anigu taan dareemayaa waxaa weeye anigu heer nationalan jooga awalna heer hoosaan jooga oo ama heer gobola ama xataa heer fakshin ah oo koox ah haatanna heer qalan baan joogaayo alxamdulilaahi anigu soomaaliya oo dhan oo ballaaran oo intaa ballaaran leeg baa ii dhexaysa oo aan u dhexeeya oo aan madaxweyne u ahay oo mas-uuliyad u haya oo wanaagoodan jeclaa inaan ka shaqeeyo waxa iska kii bedelay marka waxaa weeye dareen nationala oo guud baan hadda ku shaqaynaya laakiin awal mid gaara ayaad ku shaqaynaysaa waan arkay nairobi waxaa dad siyaasiyiin iyo kaaba qabiilo iyo soomaali kale isdaba socda oo intaa madaxda la kulmaya waktigaaga markaad fiiriso maalintii wakti aad firaaqa tahay ma jiraa badanaaba maya haddaanan been kuu sheegayn waayo ama hawshii aniga layga rabay baan haya ama wax sii xumaanaya markaan arko iyada laftigeeda inaan wax ka qabtaan jeclahay oo aan ku mashquula markaad wakti yaroo nasiinaha hesho maxaad samaysaa markaan wakti yaroo nasiinaha oo gurigayaan iska joogaa kutub baan akhristaa qur-aanka qur-aan buugaagtan kalo bani aadanku qoro oo nooc walba leh nidaamka dawladda dastuurkii aanu degsanay wixii soomaaliya taariikhdeeda ahaa magaciisa waxaasaan akhristaa muusig ma dhegaysataa muusig waagay soomaaliya xasishaan dhegaysan doonaa awal ma dhegaysan waayo waabaa jirtay muusigaan xasaasiyad ka qabay maxaa dhacay waan kacandiidaha oo xabsi fadhiyey baa waxaana ku qaadi jiray heesas kacandiidka looga dalleeyahay waxba ka xasuusta kii dhuumanayee dhabarku muuqdow waa dharaar lagu dhowrayaaye dadkaaga dhinac ka raac baa ka mid ahay وقرتي حسب فديا wuxuu ugu xiran waa siyaasad hayse kala dabacsan iyo madhigaysan waagaasaan isaga daayay uma badnaan music runtii laakiin Soomaaliya marka xasuusan chance helo wax kasta waa la bartaa inaan markaa music dhageysto inaan relax helo inaan nasto inaan magaciisa inaan codkiisa jeceshahay iyo Soomaaliya ajnabi midna fanaaniintoodan waa jecelahay حتى ورياش التسيم مدحوينك وانا adiga laftiga madaxa markuu jabiyo adiga laftigaaga xataa saaxiib baan kula ahay aad iyo aad baad maasantahay aad mudan